taa ilaahay ka dibna waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu maanta halkan hadhiimo sharafeed ugu sameeyay golaha wakiilada oo isu dhan. Waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu ku casuumo halkan. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xira oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xiliga saaran yahay xukuumadda, buu xiliga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la-eg buu golaha garsoorkana xiliga saaran yahay. Waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysa waa isaga. Madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qaranka, golahana isagaa xukuma. Ee gole Cabdisaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga, ma ahe waa gole qaran oo madaxweynuhu xukumo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaad hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.